madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigu hoggaaminayay oo ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya danaha labada dhinac oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac ee Soomaaliland iyo Itoobiya, amniga iyo nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka dhaqan-dhaqaale ee wadamada geeska Afrika. Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ahaa, kaasi oo salka ku hayay daris wanaaga xiriir ganacsi iyo mid siyaasadeed oo guun ah. Kulankani dhex maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waxaa ku weerinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dr. Wagner Gabyahu iyo madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca Soomaaliland waxaa madaxweynaha waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiis mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaanu kulankaasi ku dhammaaday guul iyo isafgarad, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliland, kaasoo lagu faahfaahinayay kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi.